مقدشو عاصمه امه الصوماليات مقاله تاريخه بدن سو مرتي مر ايي هاد مقاله عاصمه وا دوله ميزان له مرنا waxa ay ahayd magaalo mugdiga qabyaalad uu saameyn weyn ku yeeshay balse caawa way siraadan tahay oo waxa dib u soo noqonaya muqdishadii miisaan ku dhex lahayd qof kasta oo ku hadla afka soomaaliga waad ku daran daraysaa iftiinka gawaarida dadkuna raxan raxan ay u fadhiyaan goobaha lagu qaxweeyo halka kuwana ay hareeraha laamiga la fadhiyaan ganacsiyo yaryar oo ay ka maareeyaan nolosha qoysaskooda muqdisho waxay ka soo kabanaysaa burburkii soo gaaray waxaana dib ula soo noqonaysaa miisaanka ay ku dhex lahayd dadka Soomaaliyeed ganacsatada yaryar ee xilliga habeenkii wax ku iibiya hareeraha laamiga iyo kuwa gawaarida dadweynaha uga dhex shaqeeya Muqdisho oo ayagu xilli walba goob joog u ah dib iyo dheef xaalka magaalada ayaa la dhex marnay mikrofoonka CBA chicken and chips burger intaas aan ku iibiyaa waa shaqeeyaa maalin 8 saac soo gala ilaa habeenka 4 saac shaqeeyaa ilaa 4 saac iyo bar shaqeeyaa normal yaa kuma shaqada adi waxaa bilaabay shan iyo toban beri kooraa bilaabay intii meeshaan ay furantaa waay laba isbuuc iyo hal maalin ay furantaa wallaahi habeenkii wareegaa ganacsi habeenkii hoteel habeenkii socod u leeyahay maano qof walba ilaa habeenkii wuxuu soo doonaa casfuuda raadinaa maano maalintii guri waxaad wax ku cunta habeenkii ma ku cuni kad banaankina casfuudu soo raasid muhiim waay wallaahi horta shaqada yaraan oo kusoo bilaabay anoo yaraanteeda soo galay hamiga u lahaa inaa barto hamiga uu dambeyn waa ka midig magacayga waa maxamed magaca dheer mr cali suu ee horta habeenii maalin isku mid maaha boqolkiiba sagaashan habeenkii saan arkayna magaalada waa ka duwan tahay maalinta meel la mara ma laha waa jaam baabuurta waaweyn baabuurta mootooyinkan caasiyada iyo ardayda iskuulka ana waxaan keenaa laakiin habeenkii caadi waa wallaahi maalinta ba waa shaqeeya ama markaan habeenkii waxay igu xumaato maalinta waa shaqeeya laakiin maalintii waxaa waa dhib badan tahay waa cariiri badan ijaam iyo baawurta weyn iyo wadooyinka miskeenaya oo ku nool dhallinyarada magaalada Muqdisho iyo kumid aha oo bajaajleyda iyo kumid aha oo haminkii maalinta inta ka shaqeeyo horta dhibkankii magaalada jar wali waaye maalinta jaam meel la maro ilaahay abuuray ma leh dadkii oo aad xaqaad waliba ka leena isla markaa ku degan waliba leena meel un maraan ma leh ma kiin saarna tikala run weydiistaa jaamkii magaalada ishaaro wala erow male oo jidkooyin taraafikadii kaalmeeyo male hamiinkina lisaal ka kaay ila ila tisa dabkan kuwiin jar wale waaye in shaqada magaalada jaamka maalintii hamiinki waqtigii la hayaray hamiinki shaqaysay jarni dad qaar hamiinki dhan iyo shaqaysay dad qaarna maalintii shaqay way hata maalintii meel maro male meelaha banaanka habeenkii uga nacsada ayaa hortani oo kamid ahay horta habeenkii maalintii xilli ku kala duwan yihiin ganacsigu wuxuu fiican yahay mar walba maalintii wuu fiican yahay laakiin ganacsiga habeenkii alxamdulillaah rabbil caalamiin mar walba wuu fiican yahay laakiin inkastoo ganacsiga habeenkii waxyaabo aan ku arkano muxuu ahay dhibaatooyin iyo hadda wax jiray haba yaraatay ma jirto way jiri jireen laakiin alxamdulillaah rabbil caalamiin ilaah subxaanahu wa tacaala hadda waddanka nabadgelyo ka jirta ilaah subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayna ilaahay nimcada inuu sii siyaadiyo dee wax maanta nimcada ilaah subxaanahu wa tacaala na siiyey loogu mahadnaqo way tahay mar walbana waxaan leenahay waddankeena iyo muxuu ahay dee dadkeenaba mar walbana waddankeena na mar walba nimcada iyo nabadgelyo taala mar walba alxamdulillaah rabbil caalamiin ilaahay mahadnaqna way tahay axmed maxamed xuseen CBA TV مقدشة